wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Professor Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo socda dhanka hawada maalinimadii shalay ku soo gaaray magaalada Laascaanood ayaa ujeedka socdaalkiisu ahaa u kuurgelinta xaaladda abaarta oo meel adag maraysa iyo sidoo kale xaaladda colaadeed ee koonfurta gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyay dagaal ka soo cusboonaadeen. Shir jaraa'id oo maanta qabtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa uu kaga hadlay xaaladda colaadeed ee muddada soo jiitamaysay ee ka jirta koonfurta gobolka Sool, isagoona kulamo la qaatay guddiga culimaadinta oo isu xusaaray dhexdhexaadinta labadaasi beelood. Abaaraha iyo gurmadka loogu jiro dadka badbaadintiisa iyo dad iyo dunyaba iyo waxay dadka haddirta waqtigan adag lagu badbaadin karaa wax lagaga qaban karo inaan arrimaha u kuurgalo iyadoo ay soo bilaabantay mucaawinooyin iyo waxyaalaha caalamka ka imaanayana ogaa taakulooyinna in maxaayto bal sidii loo nidaamin lahaa ee dadka loo gaarsiin lahaa la iska wacyigeliyo oo guddiyada gobolka iyo odayaashii dadweynaha iyo guud ahaanba sidii looga wada tashan lahaa xaaladda nabadgelyo xumo iyo colaadaha gobolka ka taagan ee dadkiisa dhex yaala aad ogtihiin muddada badan socday, bal sidii mar kale la isugu dayi lahaa in arrimaha la qaboojiyo oo colaadda lasoo afjaro oo wixii colaadaas laga qaban karaba laga qabto ayaan ugu imi. Waana u joogayaa muddo